مناسبات بلارانو لوغو دواقا يمامول کا قبل کا عين يكن دقمد اي مامول کا خاتوم استيد اف سوماليا يا هبين كي حالي كرد عدهي هوتيل کا غوب سور اي مغالا دبو هود لئي حرون تو قبل کا عين مناسبات سهر سرا لوسو اغاسيمي اكا قيب غلان مدح دا مامول کا خاتوم او هقامين اي مدحيناها مامول کا خاتوم محمد يوسف تاما عند شهل وسير کا رماها قدها اي مامول کا خاتوم ياسين احمد سلوب يحمنا كلو اكمي دا غلها وسير رد اي حالي تر لغو قبتي قدها مغالا دبو هود لئي حرون تو قبل کا عين ujeedka kulankan xalay ayaa ha sidii loo sameyn lahaa gudoomiyaha gobolka Cayn iyo maamulkiisa sidoo kalena lagu dhawaaqi lahaa duqa degmada ee maamulka Khaatumo State of Somalia gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed halka gudoomiyaha ku xigeenka gobolkana loo magacaabay Cabdiraxmaan Ibrahim Chama Regal mas'uuliyiin badan oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantood ku dheeraadeen ahamiyadda maamul sameynta deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn ay tahay mid horseedaysan deegaanadeena ay ka baxaan dhibaato ay ku jireen muddo aad u dheer sida ay sheegeen dadkii halkaas ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo kulankaasi xalay lagu macsuumay isla markaana goobjoog ahaa ayaa iyaguna hadal halkaas ka soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa ku dhawaaqay magacaabista gudoomiyaha gobolka Cayn ku xigeenadiisa iyo weliba duqa degmada Buudoodle iyo weliba ku xigeenadiisa iyo sidoo kale xisaabiyaha dawladda hoose